بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نقل لنا معلمين تا أولويس أقابل سيهين دتك فرسمالة عيارتو إذا إني عياران دي فوسياشا إني قيليان سيد الدقاي إيو نكا سوكالة سي هذه معلو كنتي معلمين توكي بديه مركا أنك رنتي وحب بدل على تابتي وحكيلي أنت هبنا وحي تامدام عن معلمين نهاي لنعي فرسما عن نهاي اسبتالك وحاقون ديغ دونا كومبتيشن عين سمينو فرريزي لو سمينو لعق الوسو قلو هدي أهلت كوبادة كوليغا هدي أهلت كوبادة عكتا لو سمينو كل تبدتكي هو ويناي مانتا وحيرانا قمقان وجوغان إنا أبابلو فرريزين كان حد سهل يسو وضان كدب إنا نقلنو تاس محامي سوعي الحكشي كي ديقة دبقابي وذتور لهي عيارتوي دي سو مالي دي كميدة هات ديقة إنشي أنسلهين أني أيضا ديقة وحان قيني بلوبردان قيني هوي دي أقي أني عبد الرحمن صالح قاينون نيلي راموس فرح واودني هاي ذا وش يغير هاي قبلها ما تقعنا مخيس ترمي محمد سيادة بليوا ما دوم كل شيء ها حد يقوط قبل يلقوا أكدي ليك بغضي مرق واحد واحد أقنا بلد وقتها نيك ورديها ها ولا صوت روم من وقت صاحبني so mel aaday aad hanay maniga si jeedaha dhagaysiir baabura kula arday waa tagday marka runtii deeq meel badan waa soo marlay injiin waa isla ahayn runtii waxaan abaal marin iyo qadarin iyo xushmo mudan labadii timid asili iyo deeqo maxaa waaymiya assalaamu alaykum waan idin salaamayaa kulligeen aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin Yusuf iyo asxaabta inta nagu soo dhaweysay caawo cashadan sharaf leh aad iyo aad ayaan idin kugu mahadnaqayaa Asili welcome to my family Asili aan soo dhaweynayaa markaan dadkan sportska ma kala lihiin annaga da ma kala lihiin hadda Asili waxay weydiisay xidir dadkan waxa tiraadeen waa sports waana age gaps baa u dhaxay maxaa dhacay marka anagu ma kala lihiin age iyo ma kala lihiin waxaan nahay dad waa iswada la egnahay kulligeen aad iyo aad waxaan idinkaga mahadcelinahay qaybta weyn ood ka qaadateen fundraisingkii muddada soo socday maxaan ku raadaa magaciina meel walba ku jiray mar walba waa laisku amaahay laisku lamaaninahayay Soomaalida joogta London iyo sportska mard walba sportsku la socdo goonidiisu la socdo la taagnaa taasna waxa weeye macnaha qaybta aad ka qaadateen runtii weeye aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa waxaan kala u mahadcelinayaa gruubkan Dream Team magaci waa idinku dhagaan u malaynayaa hadda bas way meel aad uga noqotaan malahan haddaa markii laga sheekeynahay sportska waagii aan soo galnay oo yar yarayn mushaarki horey markaan qaadanay baan ana ordahayaa u tagaa abo mushaar baan soo qaatay oo mushaar baan soo qaadatay hadda wax iga sii mushaarka mushaarka soo qaadatay oo hadda dawladda waxaad ku jirtaa ha beega falke folly folly baagadeeda I don't know sanadkeedu 74 baan u maleynayaa 74 marka waqtiyadaas oo dhan baan soo marnay runtii xilligii aniga xataa igu fiicnay noloshayda ayay ka mid ahayd sportska because wax ka duwan guriga markaas aan joogo wixii ka duwan bay ahayd banaanka dad ka duwan baan aqaanay waa xusuustaa xaafadaha la mari jiray baska inta la raaco inta dadka la soo gurayo that was
excited ba runti an an ha markan waqtigaas an ku jiray xilli aad u fiican buu aha oo ka soo en an soo maray waxaan u maleeynaayaa waxaan kaga duwanahay family ga intiisa kale weeye because waan dadku waxay dhahan en dadka dhan adiga ku yaqaanaan sports ban soo maray xalana soo maray en abaartiiba waxaan soo maray abaarti ma waxaan soo maray ololihii waxbarashada intaas oo dhan baan la soo maray intaas oo dhan dad kala duwan baan la soo maray oo Soomaaliyeed oo na waligeen aan is dhihinin xagee ka timid iyo gobolkee ka timid iyo maxaan ku raadaa in xagee ka soo jeedaa midna taasna ma haddeeda ayay leedahay Ilaahay baan ugu mahadnaqaya marka in waxaan idin ku boorinayaa in ka qayb waxaan idin ku mahadnaqaya ka qayb qaadashada iyo ballan qaadiyada aad noo sameeyseen inuu qof walba intii tabartiisa ka qayb qaadanayo in programkan in mana ahmed kolley aan ku ekeyn doono in isbitaalkaasan ka dhisayna garbahaare boqol wuxuu kalu noqon karaa meelo badan ba isbitaallo u baahan meelo badan ba eelal u baahan meelal badan meel macnaha gobolada meel kasto ay tahay waxaan anagana ballan qaadayna meeshay noqoto nolo ka baahdo inaan ka qayb qaadano inaan anagana ka qayb qaadano aad iyo aad ayaa u mahadsantiin inta ka soo qayb gashay Yusuf especially waa u mahad celinayaa from the first day baan buu nala bilaabay aad ayaan ugu mahad celinayaa waana ku mahad celinayaa cashada caawo sharafta maasha Allah.